anigu ah shamsi yuusuf cali kana mid ah 13 qafood ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada hobyo ay magacowday galmudug waxaan cadeynayaa inaan iska carsare xibinimada anigu ah maxamed xuseen cali meeshan waxaan ka cadeynayaa gudiga qabanqaabada ee hobyo yimid waxa ay qoreen oo xalay ay facebook iyo whatsapp ka dhigeen beesha shiiqaad wax raali oo ay ka tahay inaysan jirin inaan ku qanacsanayn inaan raali ka ahayn meel kastana warkaasi maanta waa jiraa sheekh waxaan doonaynaa madaxweynaha qoorqoor oo soo socda hamiyad iyo helow iyo soo dhoweyn baan u haynay maanta waxaan cadeynaynaa waxaas inuu wax ka qabto haddii uusan wax ka qabanna beesha shiiqaad inuu ugu talagalay dad hawada ka maqan inay yihiin baan cadeynayaa waxaan kaloo idin cadeynayaa xibin baa ku leedihiin baaliye wax nagala tashaday iyo wax aan talo ku leenahay iyo waxaan wax ka ogeyn midina ma jirto gaabaadhii ay qorteenna hadda waa ay joogtaa afkeeda aan ku hadlayaa waa ay iska casishay kumana ay judho wax aan talo ku leenahana ma ahan waxaan doonaynaa marka cadaalad iyo wanaag iyo qurux madaxweynuhu inuu wax ku socodsiiyo waxna uu ku soo aruuriyo dadkana nabad kusoo dabaaliyo iyadoo dowladdii hore ay dulmi naga gashay oo dembina ka galay oo midi labaad naga gashay mid saddexaad naga gashay helowgii iyo hamidii aan u haynay madaxweyne qoorqoor maantaan ugu fadhinaa haddii mataqaanaa wasaaraddu sida ay yeesho ugu yeelana dadku hadda qadka inuu ka maqan yahay ku talagalo bismillahi irahmaan irahiim in maanta dowladda cusub dulmigaas hore u soo socday ee soo afjartaanu doonaynay midka mid ka daran baa la keenay annagu waxaan rinanala weydiin wax talaanala weydiin in qof nala ka magacaabo aan meesha ku jirin waa nala ku sameeyey madaxweynaha iyo dowladda waxaan kale master qoorqoor waxaan ka codsanaynaa arintaas in si deg dega looga hortago ama wasaaraddu asalmaha gudaha samayso ama ha lagu been abuurto warkii hadalkiina soo gaaray ayaanu ka jawaabaynaa aadaan uga caraysannaha ugana xunnahay inaan leel ka tixgelin annagu beesha saddexaad baan nahay sacad iyo saleebaan ayaa lambar 2 iyo lambar 1 ah annaguna lambar 3 baan nahay ma garata inaan nambarka u hoosay tagna cidda ka shaqaysana waa doonaynaa kala gamban mayna risqa ilaahay baa bixiya magaca ilaahay baa dhiiba dad muslima oo culumaa oo ilaahay iqaan baa nahay tumashadana lagu tumanayana maanta kadib u dulqaadan mayno inaan bannaanka ka joogno iyo inaan xaqa aan leenahay anhala labadaasaan taaganna masqoor waxaan kaa codsanaynaa arrintayada inaad aada ula socotid mid hore iyo mid dambe 4 dowlad 3 dowlad wixii kaa horreeya dulmi baa nala ku waday waa iska dulqaadanayna marka dulqaadka waa naga dhammaaday in annagaloo maqan xoola nala saaro aan keenno waana soo marta waxaan kaa codsanaynaa arrintaas si deg dega inaad hoos uga fiirisa ugana